geerida Dr. Eno oo mid shakhsi kasta oo Soomaali ah taabatay wuxuuna kaga duwanaa dadka kale wuxuu asagu aaminsanaa ummadda Soomaaliyeedna qalbigooda iyo maskaxdooda ku hantay marka waxay geeri naxdin leh. I am doing the handwork. You insult me because of doing the handwork. waxaan ku shaqaysanaa waa farsamada gacanta waxaana nagu cayaysaan waa inaan farsamada dhaqaano kabaha lagu tolay borsa lagu sameeyay. You respect the Italian who makes the shoes and the handbag. waad xushmaynaysaa Talyaaniga kabaha iyo boorsada tola laakiin kan Soomaaliga ah ee kula jooga ee kabaha mindida iyo birahaba farsameeya si joogta ayaad u takooraysaa ma isweydiisay weli horta qof aqli leh ma tahay. Ask yourself, are you intelligent really? Allah naxariisto Professor Eno geeridiisu waxay noo taabatay si aanan ku soo koobi karin kaamiradan oo naxdin aad weyn ayay nagu noqotay maxaa yeelay waxaan jiray arrimo badan oo aan ka wada shaqeynay professorka shakhsi ahaan waan isla soo shaqeynay arrimahan la dagaalanka cunsuriyadda ayaan iskala shaqeynay. You can't believe when my brother graduated from primary, all the teachers, all the parents were invited there, and my brother was #1 in the school. ma rumaysan kartid markii walaalkay uu ka baxayay dugsiga hoose waxaa jirtay in ay joogeen waalidiinta ardayda oo dhan oo la casumay walaalkay waxa uu galay kaalinta koobaad ee iskuulka maada kasta 100% ayuu keenay because he scored all 100. So the headmaster maamulihii iskuulka oo ardayda guddoonsiinaya shahaadooyinkii ayaa waxa uu yeeray walaalkay waxa uu yiri waa ardaygan oo kale kanaan u baahanahay ee barito mustaqbalka dalka anfacaya. So the headmaster said, this is the kind of student we want. This is the kind of student who will help tomorrow the country, the whatnot and whatnot. isaga iyo walaalkiis waxay heleen waqti yaroo waxaa jirta equal opportunity Soomaaliya ay soo martay oo dadka aan loo fiirinaynin qabiilku ka dhashay iyo meeshuu ka soo jeeday wax ma yaqaana lagu tartamay ayaa jirtay marka waagaas isaga soo baxay iyo dad yaroo farqu tiris isaga iyo walaalkiis oo markaas soo baxeen. My brother is a Bantu or a Jareer, whatever you want to call it locally. walaalkay waa Bantu ama Jareer sida gudaha looga yaqaano mid ka mid ah waalidiintii Soomaalida ahaa ayaa inta uu istaagay waxa uu si cara leh kor u yiri war hadda ma waxaadna leedahay caruurteen oo dhan ma adoonkaas ka badiyay. qoysas annaga naga mid ah oo naga aqoon badan oo naga fiican oo naga wanaagsan oo xalaal quurata oo xaqoodii inaan siino aan garan weynay ayagana la duudsiiyey inuu garab istaagay uu yiri waxaan waa dulmi mana qaadanayna dadkeena iyo dalkeena dan uguma jirto. Because we are considered a slave in Somalia. waxaana loo haystaa inaan addoomo nahay Soomaaliya ma ahan inaga oo kaliya ee qof kasta oo Afrikaan ah haddaad madowdahay oo aad san weyn tahay oo aad timo adag tahay waxa tahay addoon ma garanayo cidda ileh waxaan raadinayaa cidda aan addoonka u ahay welina ma hayo. I'm looking for my master, I don't see yet. ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri ha noolaato. wuxuu ku dhashay magaalo Muqdisho xoogaa yar u jirto Afgooy la dhaho aabihiisa Eno waa la dhihi jiray nin magac lahu ahaa familkiisa oo dhan waxay ahaayeen dad educated ah ayay ahaayeen marka walaalihiisa hadda dunida afartiisa dacalay ku kala nool yihiin sida Soomaalida intooda badan. I am the African who is in Africa. But you aniga waxaan ahay Afrikaan jooga Afrika adigu waxaad sheegataa inaad Carabta ka timid oo aad Soomaaliya timid waxaadna ileedahay wadankan aniga ayaa iska leh adigana ma lihi waana aniga qofka Afrikaanka ah marka yaa yimid oo marti ah ma qofka Carabta ka yimid mise aniga Afrikaanka ah. So who came here? Is it the Arab who came or the African who came? ayaan waxaan ku xasuusanaynaa inuu ahaay lafdhabarta la dagaalanka qabyaalada missionkeeda ama visionkeeni ayuu ahaay. Somalis deny Africanity.
They do not want to be identified as African. soomaalidu way inkirtaa afrikaanimadeeda mana ogola xitaa in loogu yeero waxay isku haystaan inay carab yihiin carabtina ma ogola oo waa dad madow mushkilad baa halkan ka jirta oo ah qolada ay yihiin I'm an African and there are so many Africans in Africa. aniga ma qabo mushkiladda noocaasa waxaan ahay qof afrikaan ah afrikaan badan oo ila mid ah ayaana afrika ku nool ma qabo dhibaato qolada aan ahay waxaa doonta igu yeer You do not have identity now because the Arabs have refused you. They are telling you, ya Abid. laakiin waa adiga cidda aan qolo uu yahay la garanaynin sababtoo ah carabtii way ku diideen oo waxay ku yaqaanaan inaad tahay addoon sow kuma wanaagsanaan lahayn marka inaad i aqbasho aniga oo walaalkaa ah inta aad carab aan ku ogolayn isku qaadi lahayd And you better off to accept me as your brother rather than going to an Arab. war haddaad cunsuri tahay duni lama jaan qaadi kartid afrikaan dad cunsuriyeenaya haddaad tihid ilaa afrikaanaad tahay haddaad isku malaysid qofka soomaaliga hadduu isku malay inuusan afrikaan ahayn muraayad hor istaag isfiiri balyaata isfiiri ba horta intaad ku nooshahay afrikaa tahay afrikaanaad tahay laakiin markaad dad kaloo afrikaana adigana aad oo weliba soomaali kula ah qofka dulmiga wada markuu asagu dulmiga wado ma arkin inuu dulmi wado inta badan ama wuu ka indhalaayahay ama wuu iska indhatiraa ama waa wax bay-adda lagu noolyahay ka jira qabaa'ilo soomaaliyeed oo saan horey u sheegay sharaf iyo karaamada dulmigaas in badan oo ku socday intaan jirnayba dadku markay banaanka usoo baxeen bay qaarkood ku baraarugeen waana taa asaga laftigiisa uu xusay waxaan ku arkay I saw it in Toronto. All Somali girls are befriending Jamaicans. And Somali men are getting angry. They are getting mad. toronto ayaan ku arkay gabdhihii soomaaliyeed oo jamaykaan wada raacay raggii soomaaliyeed way xanaaqsan yihiin waali ayay isku rideen waxaan ku idhaahdaa maxaad micno darro dhiikar isugu kicinaysaan sababtoo ah jamaykaanka waxba kama qaadi karaan oo uguma hanjabi karaan sideenna oo kale markii aan waddankii joognay You see the reality? Why Somali? Anaga dad geesi baan nahay. We are Jamaican. Why can't we stop them? Why don't we stop the Jamaicans from our girls? waad aragtaa xaqiiqda jirta sow maaha maxaad jamaykaanka u joojin weyseen maxaad jamaykaanka gabdhaheenna uga celin weyseen waxaa laga baran karaa qof kasta wax walba uu ku hamiyo inuu gaaro inuu gaari karo haddii uu isku dayo daacad ka tahay wax walba daacad laga yahay oo dhab ka tahay waa gaari kartaa aynoon wuxuu ahaa tusaale ah haddii aad aaminsan tahay fikrad ama wax arrimo kale inaad gaari kartid haddii aad doonaysid waxaas inaad gaartid inaad ku ekaatid waxaad hawshaasi aad ummadda u haysay There is this cultural belief that a Jarer or a Madiban or Gaboye, he cannot marry the other Somali group. Why? waxaa jirta caqiida dhaqameed odhanaysa jareer madhibaan ama gabooye ma guursan karaan soomaalida kale maxay tahay sababtu ii sheeg maxay tahay sababta aysan u guursan karin Tell me, why can't he marry? What is the reason? kee marka cunsuri ah kan cadaanka oo aaminsan madowga inuu ka hooseeyo ama kan soomaaliga aaminsan inuu nin kaloo soomaali ama gabar kaloo soomaali walaashiisa inay ka hooseyso magacyada foosh waxaan ugu yeeri khaldan haddaad fiirisid waxaad arkaysaa dagaaladii sokeeye iyo burburkii kama qayb qaadan qaranka kuwii dumiyey kuma jiranin jamhadihii waddanka dhisnaa kuma jiranin xalaal quudato waxbarasho danahooda iyo dalka iyo dadka inay u daneeyaan bay ka shaqaynayeen I was teaching at York University in Canada. Warna ala abudka galada wallahi billah wallahi you know what midab kala so and I tell them welcome to the real world. waxaan macallin ka ahaa jaamacadda York ee dalka Canada waxaan arkay arday Soomaaliya oo ka cabanaysa cunsurinimo waxaan ku idhaahdaa ku soo dhawaada dunida dhabta ah sababtoo ah anigu waxaan qabaa tababar aad idinku isiiseen markii aan dalkii joogay waxa aad ka cabanaysaan waxba iigama duwana jab doolsho ah xitaa hal maalin oo kaliya weligay cunsuriyad kuma dareemin Canada sababtoo ah idinka ayaa horay ii tababaray
never felt even single day in Canada that I was discriminated. Never. Because I was already prepared by you guys. geesinimo dhiiranimo iyo inuu meel walba istaagay uu ka hadlay uu ka qayliyo dood walba ka qayb galay oo yiri cunsuranimo Soomaaliya ka jirtay joojiya ummadaha cunsuriyada taas ayaa aad loogu xasuusanayo qabyaalada kulay ma ahan wax haddii aan maanta aan ku dhaho qabyaalad ayaan taabatay oo kama hadli karin sida aynu u taabatay laakiin waan dareemi karaa in uu hayo shaqo aad u weyn oo anagana ay noo ahayd laf dhabar shaqada hayno ayuu laf dhabar ayuu ahaa asaga gacantiisa dabku ku shiday ee ahaa in loo halgamay in laga qayliyo in laga hadlo in Soomaali ay isu indhaha furto laga fogaado xumadan lagu fogaaday laga fogaado ayaan rajeynaa dhalinyarada in hawshaas u taala aragtideedu waxay ahayd xaqiiqatan kuwa badan oo madaxweynenimo iyo musharaxiin ordaya inuu asagu u qalmo ummadda Soomaaliyeed codkeeda ay siin lahayd xaqiiqo ah laakiin nasiib dar Ilaahay uma qarin ka qayb gal oo ra'yigaaga ku biiri ha noolaato si aad u hesho muuqaalo cusub fadlan subscriber noqo si aan u ogaano tusmooyinka aad ka heshay like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada wixii talo ama tusaale ah fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf mahadsanid